أولا قodobka ugu horeeya waxaa rabaa marka hore inaan halkan ka soo dhaweeyo barnaamijka dimuqraadiyiinta Puntland oo ka socda Puntland, saddex degmo horena loo soo tijaabiyey. Waxaan is leeyahay waa barnaamij loo baahan yahay dalka iyo dadkuna u baahan yihiin. Waxaana rajeynayaa insha Allah shacabka Puntland meel walba ay joogaan iyo dowladoodiba inay si dhammaystiran ay uga qayb qaataan ee barnaamijkaas waa la hirgelin karaa muddada hadhay, haddii dowladdu ay daacad ka tahay shacabkuna waxa way ku garab siiyo. Qodobkaas waa qodobkaas. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan halkan talo soo jeedin uga soo jeediyo madaxweynaha dowladda Puntland iyo golayaasha dowladda. Barnaamijkaas dimuqraadiyiinta ah oo Puntland ay rabto inay u guudho iyadoo wada jira, waxaa loo baahan yahay dhowr qodob oo talo bixinaya rabo inaan halka uga jeediyo. Dhowrka qodob waxaa ka mid ah: kow, dastuurka. Dastuurka saa la socotaan dowladda Puntland waxaa la sameeyey 2012, waana muhiim. Waxa weeye maanta dastuurka in waxa weeye la furo sababo jira awgood. Haddii la rabo in dimuqraadiyaddaas ay shacabka Puntland waxa weeye ilaa waxa weeye caluula towfiiq waxa weeye saaxo inay ka wada qayb qaataan, waxaa loo baahan yahay barnaamijkaas in dastuurka dib loo furo. Waana sababeynaya sababta ugu weyn waxa weeye baarlamaanka Puntland wuxuu ka kooban yahay 66 xubnood, wuxuuna matalaa dhammaan shacabka Puntland. Waxaana wax lagu qaybsaday 1998 waagaasna waxa wax loo qaybsaday waxay ahayd waxa weeye waa degmooyinka iyo gobollada Puntland. Afwan, saxow. Waxaan rabaa marka qodobkaas ma qodobka waxaan rabaa kii dastuurka. Qodobka koowaad oo qof iyo cod si uu Puntland uga hirgalo dhammaan shacabka Puntland ay uga qayb qaataan, waxaa loo baahan yahay in la furo dastuurka dowladda Puntland oo la sameeyey 2012. Sababta loo furayana waxa weeye waxaa jira degmooyinka Puntland qayb ka mid ah oo aan matalaad ku lahayn golaha wakiilada dowladda Puntland. Puntland markii 1988 la dhisay waxa wax lagu qaybsaday waxay ahayd waxa weeye 5 gobol iyo bar. Maantana waxay maraysaa 9 gobol bay maraysaa. Waxaa loo baahan yahay waxaa soo kordhay gobollo iyo degmooyin. Waxaa loo baahan yahay shacabka Puntland si ay uga qayb qaataan codeynta, si ay uga qayb qaataan, si ay u helaan matalaad golaha wakiilada ah. 66 waxaan aaminsanahay 70% bulshada Puntland waxa weeye weeye 30% baa matalaad haysan. Haddaa tusaale yar usoo qaato degmooyinka Puntland ee maanta matalaada haysan, waxaa ka mid ah degmada Bareeda, waxaa ka mid ah degmada Murcayo, waxaa ka mid ah degmada Xaafuun, waxaa ka mid ah degmada Carmo, waxaa ka mid ah degmada Dangorayo, waxaa ka mid ah degmada Godob Jiraan, waxaa ka mid ah degmada Jariiban, Goldogob, Saaxo, Towfiiq, ilaa iyo deegaanka Xero Jaale. Dhammaan dadkaasi waxay u baahan yihiin matalaad. Matalaad soo helaana waxa weeye waa in dastuurka dib loo furaa, matalaadoodina ay helaan. Waxa weeye degmooyinkaas bulshada degan, bulshadaasi yay u codeeyaan haddaysan haysan xildhibaankii matali lahaa ama wakiilkii golaha wakiilada ku matali lahaa. Waxaan aaminsanahay maanta waxaa la joogaa waqtigii dastuurka la furi lahaa. Dowladda joogta iyo golayaasha jooga sanad iyo waxa u dhiman 3 bilood waa ka gaarsiin karaa doorasho qof iyo cod ah, waa ka gaarsiin karaan waxa way kalfadhigan hadda weli waa furan yahay baarlamaanka. Haddii la furo, haddii waxa weeye guddi loo saaro, golaha wakiil ee madaxweynuhu digrato ku soo saaro, waxaan aaminsanahay kalfadhiga soo socda in la horkeeni karo ilaa waxa weeye 3 kalfadhi baa u dhiman. Marka fursad baynu haysanaa madaxweynaha iyo golayaasha baarlamaanka, waxaan usoo jeedinayaa in bulshadaas matalaadeedii ay hesho. 23 sano bay matalaad la'aan yihiin, waa soo sabureen, waa soo dulqaateen, waxa weeye waqtigoodii baa la joogaa. Taas waa qodob. Waxayna inoo buuxinaysaa in si dhammaystiran bulshada Puntland ay codayn ugu wada dareenno. Taasna waxa weeye waa qodob. Qodobka 2-aad, 3-aad aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye maxkamadda sare.
بنتلان waxa weeye ee qarso maxkamadda sare baarlamaanka waxa kala diray madaxweynu dib ula laabtay waa la sugayaa waxaan rajaynayaa insha Allah waxa weeye maxkamadda sare iyo garsoorka madaxweynaha ka codsanayna iyo golayaasha dawladda in bulshada loo dadajiyo si ay u helaan meel ay cadaalad u doontaan waxa weeye darajooyinka koowaad ee gobolada iyo kuwii degmooyinka waa dhisan yihiin laakiin maxkamadda sare waa laga maarmaan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo helo taasna waa qodobka saddexaad qodobka afaraad oo ugu muhiimsan waxa weeye saddexdii degmo oo hadda waxa weeye doorashada ay guddiga doorashooyinka ka qabteen oo tijaabada ahaa waxa weeye waxyaalo badan baa laga bartay khaladaad baa ka dhacay boqolkiiba sagaashan iyo sagaal waa lagu guuleystay waxaraa marka khaladaadkii casharadii laga bartay in wax laga bedelo tusaale waxaa kugu filan xeerka doorashooyinka marka golayaasha deegaanka hadda la dooranayo musharixiinta lasoo gudbinayay bulshadu xildhibaanka ay rabaan toos umaysan dooranayn waxay dooranayeen urur waxa laga yaabaa ururkaas waxa weeye inaysan shacabku xildhibaanada ku jira aysan ku qanacsanayn laakiin urur ku qanacsan yihiin halkaasna waxaa ka muuqatay isxambaar marka waxaan soo jeedin lahaa in bulshadu si ay u hesho matalaad saxa ama golo deegaan ha noqoto ama xildhibaan ha noqoto xildhibaanka ama xildhibaanka golaha deegaanka ama xildhibaanka kale ee waxa weeye baarlamaanka ama madaxweynaha ha noqotee inay bulshada ay codkooda toos u siiyaan xildhibaanka raba tusaale inuu waxa weeye xildhibaan ee shacabka raba inuu codeeyo waa inuu qofka uu codeynaya magaciisa ku qoraa halkuu kaga qor lahaa ururka ama xisbiga marka waxaan soo jeedin lahaa xeerkaas wax badan baa xeerka doorashooyinka maaragtay khaladaad ku jira in dib loogu saxo baan soo jeedin lahaa si waxa weeye doorashadu ay guul inoo ku dhammaato insha allahu tacaala bulshaduna ay u hesho matalaad xildhibaanka ay rabaan ay usoo baxaan oo isxambaarka laga daayo taasna waa qodobka ugu dambeeya aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo insha allah shacabka reer puntland waxaa u rajeynayaa sanadka sanadkiisa inay doorasho u wada dareeraan One man, one foot, inshaAllah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. moogta macmil in akoonka Safin Account oo ka mid ah akoomada Salaam Bankii aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga goobtaada shaqada iyo meel kastaba waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta afar gees Safin Account waa konto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo keliya ku keydso lacagahaaga kontada dhigaal ee bankiga Salaam